لقرح بضم بانكو رشي وحاويان الحيطان لك عدد عبرتو عن لك يقدمو نقو ماشي عني بانكو رشان جعلان لها انجير لسان أريابني أو يابني أو أمكاغني أو سنيه نيس استاغين أو تيميه نيس استاغين يا هاغي هاغي تنى موسوفة دي وحيتري أنا هادان دنتو لو قروح بضن بنخد شي ماشان كسو جيدو لو قروح بضن ويه إن أنا جيدو قروح بضن باكو يالا لا إقالو أو أنا جيد لا إسارو كوكو واد لا تشاكلو والله بالله ما أنت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسكسو نقدو ناكسن دمانتي ملك استعدونك كجوكتان وكين سيكي وإذن الله welcome back with another video shala wa idan ka maqnaa video idin ma soo doobin harga wax iska jiray sida awgeed wa iska nastano balse waa walidan ka maqnaan karino in instagram kiya fadhidan arya haa kugu dhacayda haa kuma aragne video kale ama tad kale oo soo furmay shan iyo toban qof ka badan waa gaarayeen video ga intii i soo dirtay hees ma aha balse ama tad soo furmo waay waa asla fiirineyna no bilaa guys video ga aan rabo inaan reaction ka bixiyo codkiisa uu gaaban yahay balse odahaayo waa joogo af soomaali xataa waa lagu fasiraa waxaan rajaynayaa video ga codkiisa waa gaaban yahay balse in aad fahmi doontaan si fiican codkiisa idin soo gaari doono magrafoonka xataa yar waa soo dhaweeyey no bilaa magacaygu waa deeqa aadan muuse deeqa afro waxaan fiidiyo qandoogayaa ugu horeenba qofkana la hadlayso deeqa afar waaye oo aad wada taqaaniin gabadhii fanaanada ahayd oo noo sido fariin muhiim ah noo wada waa salaamayaa dhammaan fiidiyo qandoogta ama dhegaysan doontaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa tahay waxay tiri dhammaan waan salaamayaa inta fiidiyogan daawan doonta fiidiyogan hadda aniga aan daawanayo adigana aad daawanaysid intii daawan doonta waan salaamayaa bay tiri markay iska soo duubaysay wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu noowad waxaan rabaa halkan inaan kaga hadlo arrin aad iyo aada muhiim igu ahay runtii aan muddo badan ka fikirayay ilaa yaraanteydii ilaa haddaba ilaa markastaan aad uga fikiri jiray waxay tiri waxaan rabaa inaan ka hadlo ishoo dhaweey waxay tiri waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aad iyo aad muhiim igu ah oo aan ka fikiri jiray ilaa iyo yaraanteedii macnaha arrintan muhiim ay u tahay ilaa iyo yaraanteedina waxay ka fikiri jirtay inay dadka u sheegto ay la wadaagto waa rabnaa anaga waana nagu socotaa noowad ilaa yaraantaadii waxaad rabtay inaad noo sheegto taqaafro inoo sheeg kuwa badan oo idinka idin ka madow runtii aan ku yar aragtay duwanahay laakiin muhiimadeedu waxay tahay horta anugu waxa aan rabay inaan soo gudbiyo taasaa aniga aad ayay muhiima waxay tiri kuwa badan oo idinka idin ka mid ah oo fikradaheennu ay kala duwan yihiin ayaa jira balse hase noqotee aniga waxaan hayo waan idiin soo deynayaa sinaa la soconaba adduunyadan waa lagu soo kala warraya waana loo kala dambeeyaa anuguse waxaan hadda maanta halkan soo fariistan codsanayaa waxay tahay in ilaahay subxaana watacaalaha maalintii la oofsado oo kulley dadnaba ay la dambeyn doonaan dadnaba ay ka warrayn doonaan wax yaa aryaa hoosu waa adag tah waxay tiri adduunkan waa lagu soo kala horeeya waana loo kala dambeeyaa dhimashaday ka wadaa waxaan rabaa inaan idin sheegay tiri haddii uu ilaahay oofsado markuu ilaahay oofsado ilaa laisma dhaafaye malaga waa ku siibaa goorey noqotaba marka waxay tiri aniga goortee noqotaba markuu ilaahay oofsado hee
أرواحها صو صعدة دكت صوفك كسي بحص ولاب نيجا ولاب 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 جس ولاب ما عبارة عن دونا وحس عالية لكن أنا بروح وين بحن صنيع ما عندي لا هي أفصل يا تشيو دماتو يا عربنتو إنان وحقف عليه يقضي maalinta ilaahay ku oofsado ee ajashaada dhamaato ayaa waxa tiri waxaan codsanayaa ee markaas ajashaadi waa dhamaato lagu qaaday maya aan u kaaday anaya degdegini haday si codsanay macna waxay tiri maalinta ajashayda dhamaato ee la oofsado ayaan hadda wax si codsanaa arsheekada waa adag tahay noo sheeke inaan وحقف عليه يقضي يا يا عدنا يا سبة يا أروح ما مغلسي هاقي هاقي أروح ما مغلسي مركان دمتو إنا وح خبري اللي يقضي ها ما حد تلاقي دم لوجنا مش عارف ما جد الوو حرينا هدان دمتو انا واخ خبري اللي يقودن كرا كو كو واشاكا قصد ادون كان هدا جوجتيد ماركستا واحد اركي ريحه ماركا وخه يرهدان ادوي اد جوجتيد جي دلاينا وا اركي ار يا هدا دنت يا لي اسن ا ابر اوكادي يا دغدغين وولوب نيغا وولوب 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 جس وولوب ما هو دو نو سوتا انا لي اسن أنت طموحا كفكري رودي مدعاة إيه أغفر بنا؟ هداد لمتد إنا لغو آسن أد مدعاة دي آد أفر بنا كفكريس أدقو داقة أفراح ما هو دوان لغو سعطة؟ بلا عدين تنيان يلعى مركيبة وحيتري مركيبة داد كينان أو سيكي كمدية لنا عدين تنيان لغو العرارين أرنتا المركاب afkiiga kama qashan digiinuna ay soo gaarta ah yaan li aasna daan dhinto waaye hadina diinta ku qulama ordeene bal wax noo sheeg waxaan ku qanacno noo sheeg waa ku dhageysanayna ma degdegayno kabaa mo faarax waa iska siibna saacadan laga bilaabo kabaheena caadigan xaranna waa ku dhageysanayna noo sheeg bal waaye wax anaga aan qaada karno hadaan dhinto yaan li aasin adigoo deeqa afra ah oo Soomaaliya oo qaraabada oo muslimka si ah haddaad dhintay yaa li aasin ka yeelnay bal wax aqligeena galaaya adna noo sheeg ilaa waxa tiri haddaad maqashaan dhinaca diinta yaa lagu ordin waayah kuma khalnay oo kabaa mo faarax degdeg ah iska siibeyna wax noo sheeg sababtoo ah waxa weeyaan diinta ee islaamka waa aniga aan ku dhashay ee aniga aan jeclahay ee aan ku dhiman doono insha Allah si wanaagsan uma aqaano إلهي سبحانه وتعالى عليك الصلاة والسلام إنشاء الله. سادمغلي سينبا. أنا عدين تيا مركب اللي له أردن أرنتان مركب مقشان. دين تنا أنا جوان جعل هاي قف إسلام أنا هاي دين تنا كرلا تاي. and دين تنا سفى عن أم أخانه. أنا مبرتنا وجعله. ما شاء الله أوكي واي. نود ما نوصلته. ما نقرأ ربتي ولاسك أما عددك. إلهي سبحانه وتعالى عليك الصلاة والسلام على أكثر مبارك إن شاء الله ما نقرأ ربتي ولاسك أما عددك أيك أصلين كرت عدين ترى أنت أنا ما قرأ حتى ميد يعبر معها ويا وحاتري عبر أهان أما حقيقيا أهان أرنت هذا عنك هالليو دينتا وعيك قبطو عبر أهان ما أوجي ما نقرأ كرو معناها waxaan hadda ay rabto inay noo sheegto aanan maqalnay haday dhimato inay rabin in la xabaalo ama la aaso sida muslimka loo aaso inay rabin oo waxa ay soo wado ay ku hadli doonto ayay leedahay iyada naftirkeeda macnaheedu xitaa diiniyan ahaan cabir ahaan waxay ka qabto ma aqaano waayo noo wadwaan u socota inta wali kuma eebin laakiin dhaqaatiir badan baa la xiriiray أنت أنا وحكا سوتي بيكرا وحكا كم عقول كا سيدي كو كو وحيتري لنا عدين تاني ما أوي بس وحن لحريري
dhaqaatiir fara badan oo arrinkan aan kala hadlay. Yaa! Dhaqaatiir fara badan ee arrintan kala tashatay macnaha. Nabad baa nagu socota. Dhaqaatiir badan baa la xiriiray arrintan macnaha waxaa ka suurtageli karaa, waxaa ka macquulka ah sida u dhici karto. Kow kow! Waxay tiri arrintan dhaqaatiir fara badan ayaan la tashi kala sameeyey oo aan kala xiriiray waxa ka macquulka ah siday u dhici karto. Kow kow! Sheeko cusub waay! Waase nagu socotaaho, nagu wad oo nagu soo wad, waa nagu socotaa. Dhaqaatiir badan baa la xiriiray arrintan macnaha waxaa ka suurtageli karaa, waxaa ka macquulka ah siday u dhici karto. Waxweyaan runtii, inkastoo dhaqtarkii ugu dambeeyey runtii uu niyad jabiyey oo igu yiri adiga waxaad ka baqaysaa qabriga iyo waxaad ka baqaysaa ruux xabaal, laakiin waxay tiri inkastoo dhaqaatiirtii aan la tashiga la sameynayay dhaqtarkii u dambeeyey uu iniyad jabiyey uu yiri adiga ma waxaad ka baqaysaa xawaalaha iyo qabriga dhimatay bee. Ariyaa deeqa afar mar ugu dheeray qof dhintay cabsi intay u taal, waaba dhimatayba adige. Kulaha wuxuu ii sheegay in aniga aan ka cabsi qabo xabaalaha iyo qabriga iyo hooqay hooqay deeq afar waxaad rabta maad noo sheegay qabriga iyo waxaad ka baqaysaa ruux xabaal, laakiin isagu siduu ii sheegay in isagu maxaa la yiraahdaa uu saxiixay markuu isagu dhinto in la gubi doono. Dhii oo haddana dhii oo haddana hortiina arma maqlayseen. Kulaha isagu waxa uu ii sheegay inuu saxiixay hadduu dhinto in la gubi doono ama ma hindiya yaa kow kow. Marka aniga ahaanteeda fikradeeda waxay tahay iyadoon wax diin ah meesheeda loogu tegin oo la ixtiraamayo oo maxaa yiraahdaa aan diinta meesheeda loogu tegin, haddana in fikrad ahaan iyo maxaa kula system ahaan bal waxa arrintan ka suurtageli karaa in la eego. Waxay tiri ayadoon diinta meeshooda loogu tegin, macnaha diinta Islaamka, qofka markii uu dhinto dee waxay ka qabto idinkaba waa ogtihiin, anna waa ogah. Waxay tiri diinta Islaamka teeda ayadoon meesheeda loogu tegin in siyaabo kale iyo qaab kale yaa maaragtay in aan wax u eegno aa loo baahan yahay. Tolo waxay soo wadaa yaabnaye yaa nawad waa nagu socotaa nawad adduunka maxaa yiraahday dhul la-aan kama jirto. Adduunka dhul suurtageli karaa in la eego. Adduunka maxaa yiraahday dhul la-aan kama jirto. Adduunka dhul baa iska banaan. Dhul kasta wuxuu, wadan kasta wuxuu leeyahay dhul aad u tiro badan oo lama degaana oo maydka la dhigi karo, meesha laga aasi lahaa in maydka meeshaas la dhigo. Adduunka waa dhulal fara badan yaa kulaha, dhul lacaga ma jiro. Dhulal fara badan oo lama dagaal ah oo banaan baa jira, waa lagu dhigi karaa kulaha. Arma sariira qof dhintay waaye kulaha, waa lagu dhigi karaa. Adoon wax xabaala la qudin ee lagu aasin ayaa lagu dhigi karaa. Ariyaa ma sariira tah? Yaa adana yaa sigba hooqay hooqay waxay rabtay noo sheegay gabadha. Nabad baa nagu socota. Sheekadan ama kabtan waa naga waaweynta daaqaafra walax kalaa ka dhexadlooy. Waxay tiri qiyaas maaragtay hadda aan sameeyey kulaha, ama qiyaas haddii aad fiirisid dadka sii duqoobaya ama dadka hadda soo dhalanayo tarmaya, waxaa badan kulaha
dadka sii duqoobaya socda macnaha adduunka dhammaanaya arriyaha tan xay soo wadaa walax waa soo wadaa aniga haddaan horta saas u cilmeeyey walax waaweynay soo wadaa balse waa u fadhinaaho maawad baa nagu socotaa yaraatay dhalmadii iyo tarankii inuu hadda kadixta aad isu yaraan doono khaasatan hadda wadamada reer galbeedka joogna inuu aada wixii isu yaraan doonaan halkaasna ay fursad tahay oo runtii aan ay kasoo bixi karto dhul aada u tira badan oo dadka dhinta la dhigo ama lagu kiib karo ee meesha kulaha aryaa kulaha meeshaas xitaa jaalisaa kasoo baxaya maadaama ay dadka hadda ay soo dhalanaya ay fara badneen kulaha qiyaas la sameeyey xitaa ay u egtahay xitaa hadda kadib dadka soo tarmaya dhalanaya inaysan badnaan doonin wixii hadda joogana duqnimo ay u bateen kulaha halkaa waxaa kasoo bixi doona dhul fara badan oo laisku ciriirinayn oo laisdhigi karo haddii la dhinto la isdhigi karo waxay ka wadaa waaba lagu soo qaadaa waa dhimatay dhul banaanaaba laiskaa dhigaa waa lagaa tagaa aryaa yaa ma sariiraa qofku qofku sariir maaha armaajana maaha talaagad maahe qofkaa dhintay ee leedahay dhulaa la dhigaa say wax yihiin deeqa afroy waxaad rabtid maad noo sheegay horta naawad waa nagu socotaa dadka dhinta la dhigo ama lagu kiib karo ee meesha laga caasinahaa qaar ba oran doonato culayska soo food saaray ay ka sheekeynaysaa waa maxay runta anigu alxamdulilah rabbi caalamiin waan caafimaad qabaa laakiin ee aa caafimaad qabtid ma xumide inaad caafimaad qabto ma xume waana kuu jeednaa inaad jinni ka fayowde say wax u jiraan maskaxdeena geli mayso qofaa dhintay ha la qaado dhul banaan dhiga ee ka taga qofku armaajo maaha talaagadna maahe say wax u jiraan saad wax u wadaa sayda rabtaa inaad wax noogu sheegtid aan ku dhagaysanay wax caqliga galaaya noo sheeg kulaha dad baa hadda la yaabi doona maxaan ula yaabi weyn dad waaweynaad nahay qofaa dhintay waa la soo qaaday waa la dhigay saddexla biyo ku jira miya ay ka sheekeynaysaa waa maxay runta anigu alxamdulilah rabbi caalamiin waan caafimaad qabaa laakiin soomaal waxay tiraahdaa wixii aan la huraynin horaa loo qabsadaa marka aniga waxay iga tahay wixii in horay loo qabsado unba iga tahay waana waxaan la huraynin waana wax aniga igu taagan inaan wixii aniga fikirkayga aan ka dhiibto waxay tiri waxaan waa waxaan la hurayn waana wax igu taagan waa inaan hadda sii codsadaa ama aan sheegtaa kow kow ar maxay soo wadaa waa u fadhinaa waana dhagaysan doonaa haddow ilaahay raali ka noqdo ee noowad oo nagu wad waa nagu socotaa waxaan aan ku rabo weyaan anigu waxaan kasoo horjeedaa oon halkaa usoo fadhiyaa ma rabo qof kasta oo iga geeri dambeeya arrintaan usiisaa anigu in lay aaso diyaar uma ahi qof kasta markuu intuu nool yahay ayuu garanaysaa wax ka hadlaa wax codsadaa wax dhihi karaa gabadhan waxay tiri aniga haddaba waa idiin sheegaa hadda waa noolah waana hadlooyaa aniga oo deeqa afra ah haddaan dhinto in lay aaso diyaar umihi kow kow maanta kow kow waa dhaaftay laba laba waayo maanta haddaan dhinto in lay aaso diyaar umi iyay tiri tolow see lagu yeelaa marka seed rabtaa in lagu yeelo in lagu aasay diiday oo maqan laybee see rabtaa in lagu yeelo bal noo sheeg waa u fadhinaa adduunka ilaahay iyo ku jecel yaraan baan ahay hooyadee labadeeda gabbeega jeceshka cunjigeeda ilaahay ha rajiyo haddii koor mar aan weydiiyo anku yidhi anugu hooyo ma doonayo haddaan dhinta ilay aaso markadaa dhicin kale waayo waxay ku tiri maa waxaa ka baxo dad iga horreysiina waa ku asturayo awalna maxaa laidhahday aan qofba mar farta ka xiri jira waa dad iga nolol dambeysa u sheeg dadka qabrigaa nebcahay yaa leegelin macbuudo hooyaday xitaa waa ku dhihi jiray tiri oo dadka xitaa waa u sheegi jiray waxaan dhihi jiray walaalayaalow aniga haddaan dhinto qabrigaa nacba ayaa liigelin gabadha arrinkeeda haddaan fahmay waxeedu waa qabri ka carar ee walaalay gabar muslimadaa tahay haddaad dhimato meesha laysku asturaa oo ku sugay qabri waaye intaad rabtaa yaa adanayaa sigba
كهر دع مايو إذا إنه شيء سين نقول شيء إن أي رب إن الله عاشو الله حواله خبر اللي ورده قبل يك أرديسو أي نقول شيء ما شربت نشبع كسوة نه أفكي أجوغ ذا قوي وعن إلهي كبر يكوتي إلهي عدسنا هدان دنتو إنا أنا يقول كان ليقوه اسمارين قروح ذي داس أنا هدى بلوك كدو الفرديو يا إن سيدي داون أن أنا يقول كوريا ما هاني بلوك إنا ليقوه هوي سيسين با بلوك إنا مترر ليقودين وأن أنا يقول حبالين أيان إلهي ويديستيبا هاكي هاكي عفمان تاسودار من جراء أمالي يا كهر دعن ما شاء الله وضع إنو شيئي قبل جديد دي ما شاء الله وضع أي إنو شيئي وقت لكي سينا فاكر يا عم بقلا ما كقفه بنتاو حالا كيسا ومحسب شكل أردو يملكي من الأقوام ما تشافيني وعيدري وعيدري أنا وحالا يابا مركا لقنته طبا ساق شكل أردية دتك حبالة أنا ما قرانا يمين لكي سودايو ساق صويا ee kaba mu faarax soo xirta dadka baan la yaabaa hooqay hooqay dadkii waxay haysataa dadka ma aragtay markii ay dhintaan kowde dadka meera oo aasa oo qabriga u diyaariyay ay ka hadlay ama meel laga soo daayay ma garanayo dadkan soo yaacay dadka ma aragtay aasa yaa aad inta soo fadhiyeen ma aragtay inaan reactionka aad adduunka maalinba maalinta ka dambeysa Soomaali wala had ku dhax arkay noo baan ugu socotaa oh no, man to go what left? Lama why? But I'm not off with the town like his app. What's that you could do, Milky Man and Lacon, which I feel the ability? I told him how I had it, had it well. Rahatly, Lan has the hill this good day. Off Mark with the Halk and Halak him. Aria. أروك هذا جواد لو نوك في تموسا وحن برانك وأم لنا جواد برانك يا وضع أم لنا فيديو والله أنت دبولي مداون هرتينا أسوي عيرين رأيش هو بحلوها جواد ده له ده كان أنت عم بلاي يا بابا إيه مجرى فرها إيو بديلك إيه وحلا سوق العرارة إيه أسك إسكو ديارنا يا ده خبري وكل أرضه أيا الله يا بابا جواد أنتين إيه طولك هاليو دايلة عن إسكو دول تجنادي وحي صوت دارت عن في سنة أمي برانك نو سمينو زا إلا واح معقولة لو باهن يا قبضو صومالي أو مسلمات هواية سي واح عرب تهدي قبل جديد إيه نو شيقي قفت مركو بك حالحنا حالك هنا بحويان أنا ما خالي جمع حدي إما يبرك سوكي حتى دفك ما يا أنتي سوكي الحرارات في بحينا دفك سوكي لا تشيشي لا دفك ميكي oo hadana dii oo hadana dii oo hadana hortiina aniga hal qof igu filan dadka xidaa dadka meera intay soo ordaan bay meedka kala jiijiidaan oo yaa arri caafimaad ma jiraa caafimaad ma jiraa team CK oo kaadiyan degdegin aniga ilaa hadda waxaan u maleeyaa branki waxay nagu wadaa fiidiyoga aan dhameystiran markaas aan go'aan gaareyna Parafumada iyo cadarada aadka u udgoonna ma jecliya yaan laygu shumin surkana yaan layga xirin qabrina yaan lay gelinin qofka qabri iyo qoda ee qabri i geliya maalinta yoma qiyaama haystaa macafiin ajar i xasan intee lagu wadaa walaalay haddaad dhimato aad tiri qabri yaa lay gelin intaa lagu geeyaha ma macdonaldkan ku dhignaa ma ku gadayna انتا كوغينا غالاد عمل مان تلاغت كوغوردينا مسا نهيه باقل هي دوتا هي غير انت كو اورورنا ما كو غوبينا اريا الهي يغان سمحا كو سمانا واي يدا نو شيء فيديو غولي ما دمان ما تو دو وخي كو جيرتا يا قبر لي غليني
bal iyadaa noo sheegaysa aan samirno videoga 7 daqiiqo socda 3 daqiiqo noo dhiman nabad waan ugu socotaa koo koo waa dhaafta maanta laba labo iyo la yaabkeeda waay maanta iyo marka yaa maanta istaan caafin ajab iyo xasanaan ka heli maysid xabaashayda qofkii ii soo duceynaya ama si wanaagsan waxa weeyaan ii wanaajin iyo deeskuud laakiin in aniga leh xabaalo oo dad ciidigu u jira iga shushubaan ma rabo haddaad yaabto waa sidaan haddaad yaabto waa sidaan yaa hooqay hooqay waxay tiri aniga haddaba qofkii aniga i aaso ifi aakhira ku macfin haddaad aniga aad xabaal i geyso ood qabrigayga diyaariso oo sida islaamka loo aasaad ii aasto oo aad ciid igu shubto haddaba ku macafin ee saan ku yeelaynaa walaalay yaabmaye gabar soomaaliya tahay oo weliba waa leedahay diinta islaamka waa jeclahay saan ku yeelaynaahe wax noo sheeg haddaad diiday sida islaamka loo aaso oo xabaal lagu geeyo aad leedahay ma rabo noo sheeg waaye saasaan rabaana dheh ilaa yaabnaye taasaan usoo fadhiyaa aniga inay dhegeega maqlaan saan iyo saan halla iyo halla igu bedelo taasaan usoo fadhiyaa dhul qurux badan baan ku dhashay waxa weeyaan xitaa dhulka aadaan cabirto oon dhulkaygii adam ugu noqdo meesha aniga aan ku dhashan jeclaan lahaa in geed la saaro aryaabnay oo yaabnay oo ama kaagnay oo sunayihiina is istaageen oo timihiina is istaageen yaa hooqay hooqay tanna ma u soo fadhiyey waxay tiri aniga haddaan dhinto dhul qurux badan baan ku dhashay meeshaan ka soo jeedo dhul qurux badan weeye in aniga geedo qurux badan baa ku yaalla la i qaado oo aniga geed la i saaro koo koo waa dhaafta sheekadu waa laba laba maanta koo koo waa ka tagtay yaab iima dhinno aryaab iima dhinno haddaan dhinto geed hala i saaro dhaqa afra waaye hindi maaha muniira maaha baagalhe sinduuhe sandiirhe maahan dhaqa afra waaye haddaan dhinto geed hala i saaro meesha aniga aan ku dhashan jeclaan lahaa in geed la saaro anagu waxaan ku dhashay meel boof la yidhaahdo dhinaca etoobiya hooyo ku dhalatay aabahay buuhoodu ku dhashay dhulkaas aan sheegaya dhul aada u kala fog ma aha dhul maxaa la yidhaahdaye xawd aweeye geedo badan leh nonnonnonnoba ku da-a maalin kasta maasha allah uba cadar kuleyl male dhulkaas geed halay saaro arma la isku dheela deeqa afarna lama hadlayse ruuxan afarna la hadluso waxaan deeqa afar maa ruuxan afar waa umalayaa haddaad dhinto hala i qaado geed hala i saaraa magaaladan ka imid ama meeshan ku dhashay kulaha geedo qurux badanaa ku yaalla oo markasta roob ka da-o haddaad dhinto hala i qaado geed hala i saara hala soo baxo